dadkii horta saarnaa manifest oo lagu qorayay ma jirto saas ma ahayn dhibka waxay ahayd social mediaga 43 contact iyo laba waxba la soo qoray laakiin anaga maxaan samaynaa deskan set gareynay red cross iyo countiga deskan set gareynayna marka sheekh xuseen ruux hadduu ka maqan yahay meesha dhammaan waad qori saas ma sheekh hadduu ka maqan yahay wuu qori marka dadkii anaga aan helnay markii aan gurmadka samaynayna 25 ruux baan helnay xaggan geynay 23 aan helnay markii hore haddana 22 ruux oo kale la helay oo dhinac kale ugu dambeeyay soo 25 aan helnay oo la saay la qaaday oo xagga la geeyay isbitaalka la geeyay isbitaalka madhow la geeyay dadka badbaaday oo la badbaadiyay maxaa soo haray 7 ruux way dhinteen boo 4 haween ah iyo 3 rag ah waa midkood waa qaaday midkood way duugteen marka intii anaga noo soo hartay ee dadka ay qorteen 2 ruux kale soo qoray soo hartay madhowna waa la xiriiray maxay madhowo iyo meel kasta waa la xiriiray marka dadka hadda noo soo haray laba qof kale baa la soo sheegay oo yaa la soo sheegtay oo la laayay shaqadina way socotaa Kenya Navy-na way joogan meesha Red Cross Tihola iyo Red Cross Garissa iyo County Government tii xagga iyo tii inta wasta shaqada waa ku jirnaa way socotaa coast oo dhinaca Tana River iyo dhinaca Ayla coast guards-na way joogan nimanka military-na way joogan marka dadkana intaas kaloola ruuxa naga maqan sheekada maartay shalay la soo saaray oo buraha baraha barashada aan ku aragnay waxay ahayd nin dabar dabar u jiifo inta kala xiso jeedaan oona la yiraahday saddex dari bacadigeed ninka uu nool yahay oo waxa la yiraahday god buu ku jiray god oo weeyge marka sheek meel island bari afka qalad sheekada oo maartay kuteen been noocaas ay iska jirtaa beenta maartay ha social media qarkeed waxaan waba la kordhiyaa sheekada qarkeed ha saddex bari god buu ku jiray inta kala xiso jeeda hala qarbad ya haddana maanta martiya imaatay oo mukubihii loodista region oo dhan Garissa, Mandera iyo Wajir ninkii weynaa Red Cross xaajigana maxaa la dhahaa Hassan Musa Hassan amka dhow salaamiyo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam Hassan Musa ndio jina langu hii ni wiki yangu ya kwanza Garissa ni Mandera nimefanya kazi Red Cross miaka mingi lakini nilikuwa head of region coast. Kwa hiyo tumeswap hilo hapa ameenda coast na mimi nimekuja sawa. Asante Hasani. Marka waa anigu mahadcelinaya marka ininka war niga sugeyne maxaan kusoo dhaweyne macalin Cabdinuur Ole waxeerano sheego alaqo insha allah. Asalaamu calaykum. Hadda waxaan ka imaanay county commissioner-ga oo nitin la soo qaadanay ninka la yiraahda Maxamed Ramadaan oo garaysa jiska county commissioner-geena cusuban. Sidaad u sheegteen sheekh uu marka u horay u noogu bilaaw noo sheegay waa 11-ka marka kor laga soo xisaabo Garissa 10 oo magaalada leh iyo Mansabuug waa ku darna oo outside laakiin magaalada marka la yiraahdo 10 meel baa la degan yahay waxaan u malaynayaa biyaha fataha soo soo fatahayn hadda noo kow mo waxba ma isla sheegay wax nagu cusuban mo laakiin hadda waxa nagu cusuban maxaa waaye biyihii imaashadooda oo isku dhadhow oo horaan aan arkin aynada saddex bilood afar bilood gudahoodana biyo nagu soo noqdeen iimada labaad dadkii biyaha maarta fatahaadka ay gaareen oo wax gaarsiiyeen oo safartan safariyii hore ka baray hadda dad fiiran yuga girls iskuulka yuga 571 iyo kow aqalba 571 households marka xisaabta taas soo saaray 571 iyo kow household masaacid yaa soo barakacay oo degan iskuulka nab technical waa 611 marka Red Cross iyo anaga iyo county government waan la sameeyay waan wada xisaabay Kazuko iskuulka Kazuko la yiraahdo 304 haas baa iskuugu maaday ama iskuus yaa iskuugu maaday 304 households Jaribu 467 ATC meesha agriculture training center la yoo MTC u dhaweeyd Almo waa 600 oo qos ya ku barka cadaw digan yaa muslim 306 meesha li kalro oo ADC zaman ahaan jirto hada lagu cilmi saynis lagu barto xad degan 407 qos yaa ku barka cadaw digan water camping water la dhahay kawanjadi iyo meesha 408 qos ma ku barka cadaw police PTC oo meesha ka soo horjeedo waxaa ku barakacay oo degan 650 households aad degan county market
سوق المشن أنا أقول جدا قال شيء إنه أنا نقدر نرمى حد قال لو بقول إلا هوس بقى كوسو مركع مركع من سبب أنكو درا من سبب هو بقول يهال هوس 101 هوس بقى مرت من سبب إذا كوسو مركع حد قال مركع سكوا هذا درني أنا قال إن أفر كون فدوا بقول يلحدن يلا 4,762 households. Somalia average is average. Somalia average is average.